taliyaha hoggaanka ilaalinta canshuuraha ayaa ka digay in canshuurta la kordhiyo. Farxiin Maxamuud Yuusuf ayaa warbixintan inoo sii anbaqaadaysa. Shir jaraa'id oo ku qabta magaalada Muqdisho, General Cabdullaahi Xasan Bariise, taliyaha hoggaanka ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa waxa ku saabsanaa digniin u diray ganacsatada Soomaaliyeed oo ah inaysan sare u qaadin maciishada qudul daruuriga ah iyaga oo ka faa'iideysanaya dadaalka loogu jiro ka hortaga cudurka coronavirus ee COVID-19. Sidoo kale, taliyaha hoggaanka ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in tallaabo laga qaadi doono qofkii aan qaadan digniintan ay u direen. Inaanay la mamnuucay raashinka qudul daruuriga ama maciishada nuuc kasta oo ay tahay aan looga faa'iideysan dhibaatadaas jirta. Laba shayba meeshaas waa ku jirtaa. Ilaahay xaggii in rubisaar ama muxuu ahay ganacsigaaga aad ku raadiso shilinkiiba shilin waa shay xaaraana, diintuna aysan muxuu ahay raalli ka ahayn. Ta labaadne, marka ay timaado suuq madow, markaa taneera waa dembi laga galo muxuu ahay qaranka Soomaaliyeed. Suuq madow wax la yiraahdo waa shayga marka lacagti loogu talagalay ama uu joogay laga kordhiyo iyadoo khayru sharci ah. Sharciga waa diidan yahay, shuruucda dalka u taalo dhan waa kasoo horjeedaa. Maadaama marka hoggaanka ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaaluhu uu xil saaran yahay la dagaalanka suuqa madow iyo sixir bararka iyo sarifaada lacagaha qalaad, waxaan u diyaarinay dhammaan suuqyada magaalada Muqdisho ciidan kontaroola la socda sicirku inaanu dadka ku kordhin, iyadoo ummaddii ay iska muxuuahay tabcaan la iska yahay in lagu kordhiyo qutul daruurigii ay cunaayeen. Waa dhib inteeda la eg, mana loo dulqaadan karo, mana loo dulqaadan doono insha allahu tacaala. Waxaa igu maqaalaa oo ribor la igu soo gaarsiiyey bahalkan yar ee alkolka ah ee gacmaha lagu dhaqdo maalintii muxuu ahay arintaanu soo baxaysay $3 $4 laga siisa jira suuqyada. Maantan xala waxaa ribor la igu keenay in uu maraayo $20. Waxyaabaha aan muxuu ahay ka digayna waa kuwaas. Waxaan codsanaynaa ninkii damiir leh oo Soomaali ah oo u damqanaya dadkiisa maba ku kacayaba, laakiin qofkii iimaan la'aanu saameysay ee arintaa ku kaca waa laysku dabagelaa, maxkamada laysku geynaa, waa la dacweynayaa. Maxkamada u awoodda u leh arinta dembiga lagu eedeynayo ayuuna qofkaas hortigi doonaa haddii Allah awoodda la ogolaa. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa oo aad iyo aad muxuu ahay uga codsanayaa ganacsatada Soomaaliyeed oo garan kara dadkoon muxuu ahay Soomaaliyeed dhibaatada ay qabaan inaan lagu kordhin dadka muxuu ahay looga faa'iideysan dhibaatada jirta cudurka muxuu ahay hadda laga cararaayo iyo gaajadu, labaduba waa cudur. Sidaa daraaddeed inaan lagu kordhin, inaan muxuu ahay faa'iide laga doonin, inaan muxuu ahay lagu samaynin waxyaabo aan suuragal ahayn oon dadku samayn karin uu sukunu noolaa karin, hooyooyinka, caruurta, dadka tabarta yar, dadka cid kasta, xataa tujaarka xaqu ma laha in lagu kordhiyo. Marka taas intaas ayay maraysaa. Waxaa kaloon codsanayaa oon rabaa inaan uga faa'iideysto halkan guddoomiyeyaasha degmooyinka muxuu ahay iyo taliya saldhigyada, waxaa ayagana ah waajib saaran inay hoggaanka ilaalinta canshuuraha oo arinta u xil saaran intaas iyo in ka badan ayagana waajibaadu uu saaran yahay in degmooyinka marka lagu dadaalo kormeer tiro badan, dukaamanka wax gada, meesha suuqyada, in dhammaan loo diro muxuu ahay ururada bulshada ee laga taxadiro inaan la samayn ummadda aan lagu qaaliyeyn qutul daruuriga. Hadalka ka soo baxay hoggaanka ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, General Cabdullaahi Xasan Bariise, ayaa wax badan u tari doona shacabka Soomaaliyeed
او كول ولسن ان لغو قالي يوم عيشة دخدل دروريق ما دابا هاتن او عالم كوران او كجيرو عابقا كورونا فارس اي كوفيد سقالي طبان سقونا سامين او جيسر دمان دقاله الدونك فرحي محمود يوسف سمني يستي في مقدشو adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo dahab casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaada dahabshiil hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ah waxa uu ku sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida